gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi mujaahid muuse biixi cabdi ayaa si mug iyo miisaane loogu soo dhaweeyey deegaamada daragodle xamaas lafaruug iyo degmada abdaal oo dhammaantood hoos yimaada gobolka saaxil sidoo kale taageero tiro badan oo la leeyay calanka astaanta u ah xisbiga kulmiye ayaa iyaguna si diiran usoo dhaweeyey musharaxa iyo waftiga uu hogaaminayo musharaxa xisbiga kulmiye iyo waftiga uu hogaaminayo ayaa meel fagaara kala hadlay dadka ku dhaqan deegaamadaasi ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaafka gobolka saaxil duqa degmada berbera suuriyiin kale ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi waxaana hadaladiisi ka mid ahaa u sameeyey musharaxa xisbiga talada dalka haya oo kulmiye mujaahid muuse biixi cabdi mudane muuse waxaanu kugu soo dhaweynaynaa tuulada lafaruug ee ka tirsan degmada berbera ee gobolka saaxil maanta reer lafaruug oo maxaynu diyaar u nahay waxaynu diyaar u nahay muuse inaynu u codayno codkeena ciddan siinayna ma madowbaa inagaga jiraa codkeena ciddan siinayna ma madowbaa inagaga jiraa codkeena qalbigeenu ka bixinaynaa soo maaha dabar garaac iyo dul garaaca aqbalinayna soo maaha gaadi calamaan lagu soo guro aqbalinayna soo maaha ilaahay subxaana wa tacaala waan ka baryaynaa mustaqbalka maalinta dhow inuu ilaahay inoo rumeeyo oo aynu riyadeenna muuse biixi cabdi inoo noqdo madaxweynaha maalinta dhow aamiin baha waa isku eegay inaynu muuse biixi dooranno sa iskuma imaan agay sa waxaynu isku egaynna waa ku soo dhawaayeynaa gudoomiye ummadda raafgaal ilaa hargeysa ilaa iyo berbera ummadda u dhaxaysa waa ku soo dhawaayeysaa inagu waxaynu wadannaa xusbiga la yidhaho kulmiye taasuun baynu wadannaa kaana muuse hortaagan oo ka sharaxan halkaasun baynu isu ognay inaynu ku rido wax halka dhan waxaa leeyahay laami jaraba horta imaasaan leeyahay waayo muuse dalka halgeen buu soo galay musharaxiinta kale halgeenna umay soo gelin dhaqaalena umay soo diri jirin niman korneer ay ahaan jireen laakiin muuse jiribka tin iyo cidhib dagaalkii isugu ku jiray soo dhaweeyey ee shucuurta weyn ka muuqata ragiga dumar reeriya caruur aada iyo aada baan inka mahadnaqaynaa jazaakum allah khayr waan garan karnaa dhibtaa ilaa xalay inaan aweynka guryahoodii xalay ka soo baxeen qaar bay magaalooyin kale ka yimaadeen dhacas kaa taagnaayeen inay hogaashii waaweynaa dabaysha ay gabalxagada taagnaayeen aada iyo aada baan inka mahadnaqaynaa soo dhaweyntaa waa sacad maxamed maxamuud sacad taiwan telefishinka caalamiga ee s b c magaalada berbera